باير ليفركوسن وضع تيم وحا مقلي جري نينو إلهي قوش الله دهونا عندما كور يستاقي كرتو وحا سمعين مع الانشافي اللونسو إحرتيسا إلا إيمال مي قدن بي إلهي بي قدن بينا وحا ينكوهاي شان دقيقة مكل قدر أبرا جايين سيدة دقيقة مكل قدر أبرا جايين واساريين لقم بذن إلا هاد سانوا وحا سرين عاوي سوقا قوين باير ليفركوسن وحا سمعي ستاريخ اسم ويليقيت هرو سمعين كوح كدسان هريالك جرمارك أم بندس ليغا باير مونج تاس اوقتها ايدو قارس كوبي تونسون حرير اما كوبي تونسون ايدو قارس حتى وحي باير ليفركوسن عاوى سمعي سي ويليقيت ما سمعين ما سمعين دونت تاقا بيل اسباك مدو بدن ام غناء وقدمي وصارات وحام غناء وقيران سدح مال ام غناء وان نسينا ام رسي ان سوق غناء وقدمي وصارات شافي الونسو اي باير ليفركوسن مركا سيدي عادي قوحتا كوحتا باير ليفركوسن يدادو شافي الونسو معانين كان وحو كقالي بال داب اهوري الكاس هن نقضي هوري الكاس بندس ليغا اي كوحتا باير ليفركوسن بها نقطة وسكتو سيستي المير سكتو سيستي ور كوحتا كوبدا سيو عياري ساقلي ديداي باير ليفركوسن كوبدا ويل ما داوت كوح باس كوليسن مع شافي الونسو حتى مركي لداها يعني ان كان ليفربول ادا ما دام كولوم وبيحربو ان كان وحو يلعن هاي وين نجري wuxuu jira aniga meel aan u socon maahan sanadkii xigana waxaan si joogto ah kooxda Bayern Leverkusen asib uu ogyahay macna fiican tahay markii macallimada xogaha ku kala kacdo lama rabo inaan iswaash lama rabo ninkan waa SG hadda fiiri macallimiin qaar kolobo meesh ka sii taga markii arkaan oo ninkan taagaraas Liverpool ay rabaan macallimiin qaar rex soo ordi lahayn ninkan wuxuu jira ijoji anahay waa la bartay inaan joogo Xavi Alonso hadda waa kana uu ku saxay inuu kooxda si joogo waayo kooxdan wuxuu dhistay kooxdu wuxuu ka dhigay koox inaba caadi ahayn koox dhinac aan ku dhigi karin koox yuro dhan inaa ku tagayso aan la garaaci karin tartamada dhan koox laga badi karin waa ku indhaha ku macalna maanta caawa horeelka bundesliga inkasta hore uu goolaysan caawa aan biitin horeelka ku qaaday hadda Alonso ilaa hadda laga badin konton kuwan arwa ka saacid ka badin karta arimis koti kooxul waa ilaa hadda laga badin horeelka baris mid kale wuxuu ku biiray kooxaha horeelka aan yani horeelkooda aan biitin ku qaaday waxa saddex koox kale oo sameeyay qarniga 20-aad Arsenal oo sameeyay 2003 ilaa 4tii sidoo kale Bayern Leverkusen oo sameeyay 2023 iyo 24 iyo Juventus oo sameeyay 2012-2013 saddexdaas koox leey sameeyay taariikhda in aan beetin hore lagu qaado wax salaana maahan waxa laga hadlayaa sadexdaas Bayern Munich taa ma i first time ina qad Bayern Munich taa horeelka wiliga aan beetin kuma san qaado hadda Xavi Alonso waxaan hadda ugu sameeynaayo yaani Bayern Leverkusen waxaan hadda ku sameeynaayo waa wax laba qof laba wax baa anfici doonta kooxdan waa anfici doonta isagana macallin ahaantiisa iyo mustaqbalkiisa waa anfici doonta hadaa wax yar tusaale ku siiyo marka hadda kulaahay xogaa marka ku yara kala kacdo ma qurux badan inaad xasii iswaashid bal firiya macallin Frank Lampard asagoo xogaa macallin iskaroona jalshay loo dhiibay wuu ku fishilmay waa la buriyay maaha wuu libis xuna loo buriyay xuna loo laqbay macallin kala la keenay kooxdi waa wareertay toojala la buriyay saajacna waayaan garan botra kan waa la buriyay macallin kala loo baahday intaan booja la keenay asa marka waxa la lahayd ilaa in si gaarsiin ilaa xogay kala si hay wal kaane bal muxuu macallimiinta inta badan ay ka jakiireen adiga waa lagu buriyay macallin koox kale caadi ma iska raasatid maxaa hadana jalsi kugu soo celinay oo hadana koox macallimiinta inay ka carraayaan oo hal ku tagen maxaa kugu soo celinay kadib wax kale ma ku dhicin waxa ku dhacay wajigaba oo hadana kooxdi jalsi aad oo kala si kulmo oo waliba uu si toosin way midaas ku noqotay ceeb inkastoo marka horeba si toos aan loogu dhibin hadana inta dambe marka hadda waa ka safar lambad arko kala qaadato waa ka saay way yaaban yahay marka yani mar walba yani kooxda maqaamka ka tagan tahay feeriya hadii ku kalka asan tahay meesha ku nuur sar si jooga meel hoogtana lama sii tago marka aw salaabta marka kooxda Bayern Leverkusen sanadkan aad ay isugu toosantay sida caadiga ah waxay sameeyay records fara badan leh oo wali muuqaalkan inta dhiman aan kugu sii sheegi doono Bayern Leverkusen waa koox hadda inta badan ee dadka jeclaanaya waa koox sanadkan 2023-2024 waa mid ka mid ah sanadada ay san waligood ilaawi doon waa sanad ay yani waa sanad ay wax badan qabsadeen kooxdan okay sanadkan marka horeelkooda uu soo dhamaaday oo horeel ambitiin ku qaadeen waana kooxdu ugu horeysa oo saas sameysay okay inta ay ilaaysaa mo okay sanadkan horeelka bisanka hadlayaa 28 gool ee horeelka ay gaartay 28 gool ee horeelka ay gaartay lixna baraja kashay hal mar dhinac dhulka lama dhigin inta smiyeysa sideetan isagaal gool sagaashan gool iska dhale sagaashan gool ee dhaliyeen waxaa laga dhaliyay 24 gool laga dhaliyay okay intaas miyeesa haddana konton iyo koo kulan waata muuqaalka yani kala barkiis aan bilowgay sadaa aan kugu sheegay in konton iyo koo kulan aan biitin ay yihiin oo aan la garaan intaas isoo maleysa haddana kaala sasiko in sanadkan ay triple ku guuleystaan Europe League-na final ay joogan dibogal kan final ay joogan midkan way soo xireen laba game oo kaliya ka xigto in ay triple guuleystaan ama saddex league cup ay qaadaan maxaa kaloo ka dhigi karnaa Bayern Leverkusen
وكوح كوح نفتح نكرنا كليه وانا مهم بلينا مع الشافي الله صح أساق إيشاك يحرتيس يوقتي خروف بني خالنا بدي كلام وقت هاي قرن إيشاك إن قرن إيشاك قول دري يقود بيزبور كوكسو تكا كوه أرسنال حد إيشاك دا وضل لك هارم على إيشاك وقول دري يقور يهود وكلين نيو ما حسو تكلين نيو مرة يقود بيز هذي مركا أرسنال جو جو يقود بيز كلين وانا صح وانا مركا أرسنال جو أرسنال أنا كاس أقول دو يقود بيز أو إلى هذا لما قرأن بايا لفركوسو وكوحوين waan la hambalyo waxay qaadanayaan sanadka ugu fiicnaa labada koob oo dhiman oo finalka ay joogaan jirbuliga dabalka waxa uu rajaynayaa inay guuleystaan si sanadkan ay u qaadan saddex liig koob oo hambalyeena aw sharaabta marka koox dhimatay ee Bayern Munich iyadoo aan ognahay in macallin Tuchel wax walba loos gareeyay dhan walba horyaalka dabalka kulli Champions League iyadoo ogtay inuu jigal wax kala soo kulmay hadana maanta wala si gara afar gool lagu garaa intaas waxa kaaga daran in Harry Kane uu yahay nin habaaran كو يتوان سنة إهريالك إخاذيس كوحدة باير مريج سنة كان وحا قادة كوحدة باير الفركوزن أم بيتنا وليب قادة ننكا وليو حا هالكي دكسي شعون دونتو قول دروينكا أما أه إني عن ننكا ويا ننها وارن ولينا وحو سي هان دونا كوبلان وان ننكا ليا أفر بغول أو قول كبدن لليه إلا إحادنا كوبلان مركا هاري كين أساقنا وحالا ينسيبكي ساحو ماري وحو رجينا سنة كسوشعو إنو كوكولو سندون ويران هالكوب مركا هاري كين واللاعب واي سنة كان حتى أو قيدين قولو شو اللي وأنا كلي أفترن جول عمل أول اللي بقى كواحد باير مونيش ما لا أحد يشيل كاي كل مدة سي جولش يسكت مدة واي مرك هاركي ما على نسيب عن سيدو كله في الفورين محقق جول استمانته بلاير كوفي عن أما عيران كوفي عن بيرو الليجا أما بلاير أوف ذا سيسون سعود خالد وما أنت كوجول است مانشستر سيتي معجز سواي معجز سواي محق محق محنيك أنا واي مانشستر سيتي شنتي سنة ودم بيسورال كي إي بي إل كا شن بلاير أو مانشستر سيتي عاكو جول سنة عيران كوفي عن رومي دياس ماركو كولسي كيفين دبروني ايرلين هالان كيفين دبرو ماركالي اي فيل فورين او مانتو قودو ميسا والفير فيل فورين سند كان وحو قادنا سند هادي عادو قروح بطلي انتاس وحا يقدرنا ماركا ادن لايها ماركا مجي سيتي كوح مجيسي ايه ماركا ادن لايها حد فيرين ما سيتي وحير انكو هكذا فيل فورين وحير كو هكذا فيل فورين سند كان تربيه تمون قول مالي سجد عاوين واسمي سدون افركم وصبت وغلو انو كولس اول مرتن هالكا سيجي صوتك ماركو ايه مجي سيتي اول مرتن كلي سام وضل دلنس oo horeyalka markaas sanad ku soo celiyay waxa ogtiin lixda sano ugu dambeysay in shan ka mid ay qaaday waxa ogtiin saddex sano oo xiriir ah in mar qaaday oo wiilkii ugu dambeeyay oo ku ahaa saddex sano xiriir kan haday qaadan waxa uu noqonayaa afar sano oo xiriir ah horeyalka dhan ma bixina ma sii tilig koobka iga qaadanayo awl marinta premier league iga qaadanayo maxaa kala sameeyna mid kale kulanka ugu muhiimsan leh kulmada ugu waaweyn kulanka ugu dambe EPL ka kulan cadaab ah kulan qofal buu sugaayo kulan rajeynaya in wax walba isbedel doonaan kulan Arsenal ay taaganta Ilaahay iyo Rabbiyo Raxmaano birim ma sidma laga badin aragan ma badin kulan ay taageen kulan ay taagaraash ma sidleen Ilaahay iyo Rabbiyo Raxmaano waxaan sameyn doonaa taariikh inaan taariikh sameyn waliga alleen marcin koox yaani EPL ka dhisan in qaad 4 sano xiriir ilaa rekord ka saarna marka bari waa maalin la yaab leh insha Allah kulankan iyo waxyaabaha aan ka dhin doono haduu Ilaahay raadi bari aan ka dhin doono insha Allah marka tagarasha Arsenal birin nasiib aan rajeynayo sidoo kale kuma sitin nasiib aan rajeynayo sidoo kale Marka Rus maanta wuxuu leeyahay gol oo waxa kamid ah mid kamid kulmadii ugu dambeeyay oo lagu siiyay macsalaamina Marka Rus waxaan ahayd inuu maanta gol wax u qorax badan ahayd oo maanta Borussia Dortmund wali markuu gol kulli aad u farxay tagarasha iyo Balayriskii oo u jeedhay xitaa asaga wajiga farxad ka moodo marka Marka Rus waxaan leenahay macsalaama waxaan u rajeynayaa marka asaga inuu dheelo doono UEFA Champions League final career ku balansiin haduu qaadana waa kaasa haduu qaadi waa kaasa marka Dortmund maanta balse waxay ku balse 4 gool iyo ever oo u jeedin Marcus Rose gool walaalay marka waxa la leen hanbaliyo sidoo kale macallin Deserbi oo asagana la saaciyay yaani inuu bixi doono shiisa markuu dhamaado ninkan uu asagana toogi doona waana macallinkan u jeedin waa macallinka kooxda Brighton oo Fabian way asagana si baan u rajaynaa arag doona meesha ay doono sidoo kale ciyaaraha Premier League ee kulligooda asku waqti soo gal doona EPL ka oo Premier la soo gabagabeyn doona marka Euro waa dib bilaaban doono oo ciyaarahan marno ma dhamaanayaan Euro waa bilaaban doono oo gurbiida waa kan waa soo saaray group A ilaa B ilaa F hadda A iyo kan hadda korban waa Germany, Scotland, Hungary, Switzerland, Spain, Croatia, Italy, Albania, Belgium, Slovakia, Romania, Ukraine, Hosway, Faransiiska, Australia, Netherlands, Poland, Korway, Slovakia, Denmark, Serbia, Egal. Yaani waa u jidin oo Euro waa soo saaray. Hadda ma xul ka qabso. Xul beena da qabso aniga kuwan ficis hadda. Dadka Arsenal iyo Liverpool taageer xul fiican qabso. Sisko aw soo qaadin. intaas ka qabta wasaaradda qaranka ee Masantii har jeena markaa in muqalkii caawo halkan ka soo koobdeen oo Ilaahay raad hadii aad muqalkii la garin la garay oo si shar garay kun soo biir jeena kan follow leh hanii loo bartay YouTube kana subscribe dhaato oo aga malka furto Masantii wa saaxibkeen taaga beela nabad